بسم الله الرحمن الرحيم. Magaca igu waa Muuse Faarax Axmed, ku dhashay Soomaaliya. Ninka walaalkay arkaysin Guule Faarax Axmed la yiraahdo, dadayga weyn waa. Xamuudana kula dhacday isha Soomaaliya. Weerarka ayaa iska dhaca arkaysaan, dad badan bay dhibaatada iskaga dhacdaa oo iskaga dhintaa maaragta, oo iskaga dhintaa xamuudada la garanayo iskaga dhacaan. Walaalkaas isagoo iska jooga isha iskaga jiro Maseene, iskaga jiro meel oo bibita ah, weerar baa iska dhacay, xabadahan baa madaxa uga dhacay. Markii xabadahana madaxa uga dhacday, mudda ku jirtay dhinacay uga dhacday, maa dhinaca kale hadda laga bixiyey. Ilaahay baa mahadle, waxa waayan hadda waa nagu guuleystay xiddadii ay saareed oo qeybta dambe ahayd. Ina ayadoo waxba la gaarsiin laga bixiyo oo maaragta laga saaro. Dhaqtarku maasha allah marka uu imaana horta waa dhaqtar si wanaagsan oo fiican baa maaragta dhibka diiwaankana waa nagu soo hagaajiyey. Markuu nagu soo hagaajiyey, waxaan maaragta waa u imaanay dhaqtarka. Markaas wuxuu loo ballan qaaday 100% adiga 95%. Markuu oo xabada kasoo saarayna ugu dambeyntii wuxuu meel saxarada uu kasoo daxshay wuxuu igu sheegay 100% inuu ku guuleysto, xataa ina waxba ayna gaarin, bay xaaladiisa caadi tahay. Ilaahay baa maaha iskale. Marka waa isbitaalkana waa maaragta isbitaal caalami ah, heer caalami ah, isbitaal shoo dhalnaa. Si fiican baa lalogu soo dhaway, waa si fiican baa laloo qaabilay, si fiican baa maaragta waxaa noolagu qabtay adiga maaragta 100% saf. Si fiican baa laloo saf gareeyay xaaladda maaragta waa is okay. Marka wallaahi dhakhtarku maasha allah waa ciddada ciyada waxba la gaarsiin. Waxa waayan isbitaalka waxa maaragta adduunka qalab iyo aqoon baa laysku soo dhaafay. Hadda waxa waayan iyadoo waxba la gaarsiinaa laga saaray, waxbana maaragta lama yeelayn. Waxbadeena waa tanaa dhibaatada jirta waa maaragta alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadba iska leh kisku dadaal iyo maaragta dhaqaatiirta iyo qalabka ay haystaan. Waxa waaye waa wadan horumarsan iyo qalab caadi ahayn oo qalabka ugu dambeeya ah baa lagu soo saaray. Alxamdulilah.